بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا هنتي مداوضي الملك استعجوجتان كوسو دوادا برنامج كان قاركا ونكويغي دونا مناسبة دي لغوشة عينة يه مشارحين تابهوين تابريقا أمتري دونا قولاه وكيلة دي يديغان قوال كان مردو جاع مشارحين تان لغوشة عينة يه مناسبة داسيا أياه كلاها مجاهد نور مهندس قود عادي أوتهاغان قولاه وكيلة دي جمهورية دا سومال لان bahweynta tabriiqa halka xildhibaanka golaha deegaankana uu isku soo sharaxay isla markaasina loo doortay inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka bahweynta tabriiqa engineer maxamed abdi cilmi munaasibadan oo ahayd mid il yar tu isqabatay isla markaasina ay ka soo qayb galeen madaxaadu kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ay ugu horeeyeen hoggaanka xisbiga kulmiye mas'uuliyiin salaadiin haldoor ganacsato haween iyo dhalinyarada baahweynta bureeqo munaasabadaas ayaa daawadayaal waxay u dhacday sidan iyey dalkiisi iyo umadiisi isla markaasina uu dib wuxuu soo celiyo waana sababta uu u doorbiday inuu umadiisi iyo dalkiisi ugu shaqeeyo sida oo kale nur mihdis wad cade wa mujahid wa ahl jamaa dib ay u soo gaadhay difaaca dalkiisa waxa uu ku dhashay ku koray ku barbaaray waxna ku bartay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya intaas ka dib Jaanisku fursad u muusin inuu wax barasho dibadda u raasado balse waxa uu halgan u galay sidii dadkiisa ugu horeyn lahaa dawladdii gacaalka ee Maxamed Siyaad Barreen taas oo uu juhdigiisi iyo dhalinyarnimadiisi iyo maskaxdiisi iyo awooddiisiba uu geliyay inuu kula dagaalamo dhibaatan ay ka soo gaadhay intaa wixii ka dambeeyey ma uu nasan ee waxa uu ka sii qayb qaatay dib u dhiska dalkiisa dayaca ay soo gaarsiiyeen diyaaradihii kacaanka ee duqeeyay sidoo kale waxa uu qayb ka qaatay horumarka maanta dalka Soomaaliland uu ku noolaanayo waana mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Soomaaliland waxaanu ku socon doonaa munaasabadeena hadda waxaanu yeedhayaa si uu munaasabadda inoogu furo سلطان إبراهيم سلطان سلط أيانو يريا اللهم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وقهرين إلهي باب هذا إلهي هل كان يسوك كيني نسو تقلي حفلة أنه ما أنت هل كان نفرره وحن مرق هرا سلام يا مدح ذا شرفت لي أكس وعطا حسب كل مية ugu horeeyo gudoomiyaha heerka labaad Axmed Cabdi Dheere iyo Booni iyo madaxda kale la socota ee salaadinta cuqaasha wax garadka dhalinyarta haweenka iyo dhamaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan ay maanta ku shaacinayno ee labada musharax ee engineer Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Nuur Mihid Mujahid Nuur Muhandis Gudcade dhamaantiin intaa ka soo qayb gashay waad maatantiin waxa aynu maanta iyo maalmo ka horeysay iyo bilan dhan aanu soo rogaynay reer ahaan aanu isugu tagnay dhalinyaro odayaal cuqaal iyo wax garab laba bilood ayaanu soo rogaynay waxaanu reer ka soo xulay labadaa nin ee maanta halkaa fadhiya mujaahid labada nin baan ka soo xulay injineer maxamuud cabdi cilmi iyo mujaahid nuur muhandis gudcade sidaad la socotaanba waa laba nin oo midba gees ku sultan yahay haddii aan ku horeeyo
إنجنيير محمود عبد المسيدي تاريخ ده ربع كل لغة شيء دارك غير كسر جدا وحياة بدل ما كوعي وحوي إنجنيير وحكسر شقي مقالوي كسر ده كيس لذة وتبي سان فرانسيسكو واشنطن يوم مقالوي كلو أوفر بدل ما ريح ويلا أيوه ودوي كيس يسمى ياشو ده كسر شقي وسويته ده ديو وحي وكسر قبته بالعين and تاسوا إتيو صوم قبته waxaan ku darayaa waxa kale oo soo qabtay 1903 ayuu hargeysay wuxuu sameeyay calendar calendarka wuxuu ku sawiray hargeysa oo duusan iyo 20 sanadood siday noqon doonto exactly noqotay siday maanta tahay taas waa taa waxa laga yaabaa waxyaabo badan ayuu golaha deegaanka hadduu ku soo baxo ku soo kordhin doona dalka aan hore u jiri jiray انت سوكوبي مدام تتبدل تاريخ تكالي مجاهد نور مهندس مدعد وحاو كامل هذا اليردي انو اسكو وقتك هاي وحاو وحبر الشدي سيكا تكسي تكسي سرمر كوكب هاي وحاو اليردي تلوضي كوني سغار كوني سيدي دبات رجي صوكا الكاشي هاوكا صوكا لي هاكا يتيكا الكاشاكا صوكا كوبي صوكي مي رجي هاكا صوكا لي وكاملها ee dalkan ay maanta joognay iyo shirka ay isku maday ragii suurad galiyay buu kamid ahaa isaga ee aynu maanta ku naaloonay ee taariikhda intaas aan ku soo koobaya waxaan kale oo aan intaa ku daraya ee waxaan ka faa'iideysan doonaa maadaama aynu imika ku jirno ee diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaa halkan kaga faa'iideysanaya yari iyo weynba waa in ay dadka intii aan qaadanin ay qaataan kaararka diiwaangelinta si ay ugu codeeyaan labadaan inaynu soo bandhignay soomaalidu waxay tiraahdaan sumal baraar kuma jiro war heer ahaan anagu labadaasaan soo xulay waxaan leenahay hana laga gudoomo dadka waxaan marka koowaad iyo marka labaadba ku celcelinayaa inay qaataan kaadhadhka maalintaasi loogu hiilin doono maalinta foodku iman doono kaadhka loogu hiilin doono ayaa dadku ku baraarujinayaa inay qaataan hadalka waxaan siinayaa oo hadda aan ku xajinayaa suldaanka xildhibaan cismaan xasan faarax ayaan siinayaa runtii anigu waxaan maanta uga faa'iideysanayaa munaasabadan inaan laba kelmadood idhaahdo waxa weeye isku duubnaanta iyo midnimada aynu ku suntan nahay hadday nahay meesha dubeeqa ee laynagu majiirta waxa weeye inagoo tafaraaruhu ahayn tafaraaruhu ahaantaasina waynu ku soo caalamaalay wanaag mooyaane xumaan kumaynaa kurdi oo laynaguma xalto waxaynu ahay beelaha lagu xalto isku duubnimada inay isku duuban yihiin waxaan xasuustaa waxaan ahay cismaan xasan faarax xildhibaanka golaha deegaanka ee hadda sii tegaya soo la dhaweynaya xildhibaanka cusub xildhibaanada cusub ee soo dhaweynayno aniga iyo marhuumka ilaahyaha dabaalaha abaanti dhawe jirtay ee isla ka sii tegayay waxa weeye ee beesha isku raacday labadaa nin ee halkaa ku muxuu hadda kala sheegayo mujaahid fluur ibraahim iyo muxuu ahaa maxamuud cabdilcaliin waxa weeye mansabtan adduun lagama helo wax kaloo lagama helo annagaa joognay waa magac ay beeshu leedahay oo keliya ayaa laga helaa waxaan leeyahay haddaba inta halkaa maanta isugu timid ee sida sharaftale isku timid ee muujinaysa taageerada ay u hayaan labadaa musharax sidii uu suldaankuba sheegay waa birihii maantaynu dhignay dhismaha yaa laylaawi dhismaha yaa laylaawilo maalinta muxuu ahaaye bisha 13-keeda waxaa ka bilaabmaya gobolka maroodiseex diiwaangelintii da'yartii 15-jirka ilaa 20-jirku ismay diiwaangelin intaasi waa inay culays saarto iyo dadkii beligii hore la waalay ee lagu yidhi haddaad dhooftaan ama tahriibtaan waxa la idinka heli doonaa muxuu ahaaye
لك وحبل هنا يا تسوي اللي سوى اللي يا تطفيك ربنا الله شاقي وحليها كفى يستان الاسكي مادان وامل السلام هذا واحد كسور دوين يا وكلمة إنسان سين يا كنا عصنا يا إنه سوق وبيسقى تقدم بيسابا عاقل أبادر أيام كسور دوين يا سؤال كلمة سوق يلا هذا سور دوين عاقل كا سيد الله شاقي والله ما يحب لنا السكر عاي يرسك يدوه ذا يا واحد كل يهون يا واحد كم كلام نقصا حشين واحد نقصه لمني دي تولا أخلاق تولا كرت تولا ضل بلا أو بهوي تبرنا كم لا يا لا ترتين يا يا جا كسر له بحي يا جا لا يسلك كرتين أنت هالك اللي جي يدي يا أنا جوا كل لا يسلك كرتين ما بصحيحني هذا العقاش غير قياس وراكي معي لكن دلوينها بهوي تبرك لما تروح يسكن على الله بلا حل دبان والله بلا سلا الله شاقي نور مهندس قد عدنا وش الرحيم يا هدي الله كان بيقول لها بارباك محمد عبد الجناد محمد عبد العلم وش الرحيم يا هدي قولها ديقاك مركا إن شاء الله تعالى وحي أي تاريخ تصور مرتين والله تبامي وحي نكفل لنا إن أي نقض إن شاء الله لما كانت ودبوهية ووحتر طلق يدنا في يدي تبوحتر إن شاء الله تعالى هوين كان كالمسيح وحنو يريا فاضم حسن يي أيانو يريا ساي حال كان كلمة دي دوغة تراهدو أيانو سود وين فاضمو فليد فتل مشكورا وحنو هل كان كسلام يا عقاشا سلادين تا يا وضيالا كلي رمانتو دي عدقنكا بلي يردا iyo dhamaan marti sharafta halkan isugu timi waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca beelweynta bureeqa oo dhan oo isku duuban dhalinyaro waayeel oday cuqaal waxaanu ugu talagalay iyo golahayagii deegaanka ee hore ee hadda ka sii degaya dhamaantayo aanu u codaynaynaa oo nugu talagalay inaanu codkayaga siino labadayada musharax ee aqooyahanka iyo maxaan ku dhahdaayay ah ninkii dalka iyo diintiisa dhiigiisa iyo meelkiisi u horay naftiisana u hibeeyey inuu dalkiisa u dhinto dhammaantayo ku dalka gudihiisa jooga iyo ku dalka dibadiisa jooga waxaanu ugu talagalay nuur iyo maxamuud inaanan meel la kaga leexan codkayaga aanu siino maalkayaga iyo dhiigayaga lagu horno una sulannay wixii ay dalkooga iyo dalkooga u soo qabteen annagoo daga taagan oo aad ka ayna turjubayaan cuqaashayada iyo madaxdayada iyo golahayaga deegaanka ee hore u soo tabcay ee soo maray ee maxaan ku dhahdaayay baayamisterkayaga dhammaantayo ma ku kala hartinin waxaanu leenahay xilka aanu idinkana idiin dooranay in ilaahay idinku garab galo sidii aad horaba ugu soo tacabteen ee dalkiinna tacabka u soo geliseen haddana aad u gelin doontaan ayaa noo caddaynaysa sida ay dadka poblationka dhan idinku soo baxeen inta aan imanina ay soo guclaynayso intii ka maqnay magaalada gudaheega ay soo gaari weyday laakiin halkaas ayay ku mahadsan yihiin dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin hadda waxaan ku soo dhowaynayaa سياسي مجاهد علي قري سوى حال كان كلمة ساو بين هذا أنا سوده وين مناسبة دني ومناسبة بيش خير شردون يونس نوح إسماعيل أي كشاع نيار لبدي مشرح ee uga qayb geli lahaa tartanka doorashooyinkan baarlamaanka oo u ordayo Nuur Mihindis iyo golaha deegaanka oo u ordayo Maxamuud Cabdi waa munaasabad intaa ku kooban oo shaacineed dayn la taageero oo la soo dhaweeyo musharaxnimadooda wax ka badan oo runtii laga odhan karaaba ma furna labada musharax
نوال لقيا قانايو ومشرحة قولها الدقان كإنجينيركا ولقيا قانايو إننا نفسنا قانمها لكن ملاها إن أنا لبيري أنا مركا إلى هذا نور أي واجبة بروحه كم ذا دلي يربي يجا أو آد الدائر كبيري هلجن كي أسنم وحانو كم الأها رجي إلى مالنتي وقريقة قاطي إلى ودلكي سحرين أيي أن مركل يكبحن جي دهر أي دقار وكو داو عمي داو عرس باكو سو قالي بدا ديربو نافكو أها بوين حبدي كسو دم لك سو دمين يولي تعرفو تراني إن انتي دلك اللي شوينا نروحو أها رقي دلك عن كبحن انتا تبدوسكي يقرندسكي كالنتي كغجري مدة دار وحن كم مرق أحي أولاقو يقان أولاقو برتي أولاقو يقان نور دا عدنيو وحالاقو برتي أولاقو يقان أمانو وحالاقو يقان كرتي إيه الدلال كفلاً أقوان كفلاً إن هدي إلى هاي كوكو ليو وحل كيسة كوكو دان كارو أو لغو كالصونان كارو إن أودد كيسة إيه الدل كيسة وغوهي ليو حل كمو يعني إن أنا مرنكا جهيل دوني إن أنا نقول دوني أبو داميل هنغرير لغو لحصده أنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في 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 المشروع الذي يجب والسلام عليكم هذا واحد كلمة سينية وأن المشروع الذي إنجنير صالح إنجنير صالح أين سود وينو كلمة دا يانسين دونا إن شاء الله هذا أبو مهستي هدي أتي بهوي تبرعك وأنا أذكر عني وأنا أسلك رنين النور يا محمود أنا أسلم هرت النور وأنا كتاريخ عليه نور إلا ترتسين بينه نور وينو دورنا يا محمود ما وينو صار صارنا تاريخ لا قري دونتا وهي وترك نوقبتي إن شاء الله تعالى أنت كذي من رشي سنة قرن كوش قاين دونا وان كرتي لو يقانو وان هل ابيغ له وان كيسيا وان ان هدو سي على غري شيغي نين لا خايسن كرو داما لو لاناي سو سما محمود بينو وقتي نيك محمود انا وان انجينيرا وان عالم كسو شقي وان صوت سنو اما شري صوت سنو خبره له اروح ان غرانيا 1996 كي كالتر سبي او كيالي عالكي محمد حاش إلبي مكو مايكا ايوكو صورنا وحكو قرنا كالتركا هركي سوحا نقضوا تلو عتصر كبعدي هركي سوحا نسمو صوري كبعدي نوحو صوري هركي سوحا ما تاي وقت هاي وهيك برتي عليك مسكا عالي ميكي الكرواني يا برا لكن امكاي عداتي في شي كيسي لعتصر وكور وصوري ونحن نحن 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 وقالوا كالاب نكالي مجالا هاب جيسو سو هاب دايت مجالا هاب جيسى ايوسو هاب دايت اسمو هاب دوسو هيت فوق بو دي كارهاب اي دكولا فوق كولو جودا تعالوا لدي كارهاب
هذا نيكا كلك ما تجينا وكل ليه هون لكن حاجة صاحب كم بكمل عليها إن متى كلو حوي قف كمرتو تبع كسر قلادولك ولا هتش على بدي مركو نيكا تعب كسر قلوا ويا تعب كسر قلاي تعب مركو نيكا كسر قلنا ولا هتش على بدي مركو حوي اللي هتش على رانا وكو أجهزة وحوي أنت أرين تاسي وحوي أن qofku waxa weeyaan wadankan marka dooranaysan maanta idinka wada laakiin ummada Soomaaliland oo dhan baad xigeenaysa goordow nin qaran buu noqonaya de marka waxa weeyaan ninka goordow la jecelada leey markuu qaranka u taga aan ceebidin kaga imanayna de waxa weeyaan waa keenteen isagana meel mariya nur muhiddis ku cadde iyo maxamed abdi cilmi waxaan leeyahay aad iyo aad ma asantiin een halkii ragii hore ee mujaahidiinta ay mareen kabeeri karimaayo aniga qof ahaan shakhsi ahaan labada nin waxaan aqaan Nuur Muhiddis hadda Nuur Muhiddis soo yeelo qaad qaado musharaxa kalena waxaan leeyahay waad ku lifaaqantay de adigana saasan ku soo hadal qaado waxa tihiin beelweyn ahaan beeda beelweynta buraqa u sharaxay ugu qiimaha badlaa ee aan maqlo intii la sharaxayay beesha soo sharaxday runtu say tahay Nuur Muhiddis wuxuu istaahilaa damaan dadku iyagoo qolo qolo lahayn oo qayb qayb ahayn in la doorto uu istaahilaa wajahidintii firfircoonidii halka ka soo qayb gashay ee aanu ku nasanay ayuu ahaa wax badan lagu soo taray waxa hunguriyay oo madaxtinimada dalkaba hunguriyay dad aan maalin soo hawlgelin mid makhayl haystay dhahda tanki baa jiray iyo mid qori naga soo galay oo madaxweyne doonaya inta uu weyna soo mareen Nuur dadka madaxweynenimada doonaya waa dadka ah Nuur kursi yaro golaha wakiilada ayuu inaga codsaday waxaan leeyahay madweynta reer geysa Nuur ha ugu ridaan musharaxa kalena gacan hadla siiyo labada musharax waa soo dhaweynaya raggii soo sharaxayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin taariikhdiisa badan ragga ka sheekeeyey waxba ku dheeraan maayo waxaan leeyahay waa dad istaahila in la doorto waa dad istaahila in cod la siiyo naftoodii dalka ayay u horeen haddii ilaahay ku simay oo aanu nafta ka qaadin oo ay maanta soo haleeleen inay kursi weydiistaan ama golo wakiil ha noqdo ama golo deg ha noqdo walaalaal waxaan leedahay codkiina siiya cod way istaahilaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana aanu yeedho mujaahid cismaan awr liqeen suusa halkan kelmadiisa ugu yidhaahdo falyan tafadal mashkuuran maxamed cabdi cilmi oo runtii abaawe buu booyaa aan isu lahayn ku shaqsi ah oo injineer ah waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa waana ku taageeraynaa ilaahay baan waxba ka rajaynaynaa damacaaga iyo hamigaaga in ilaahay kuu rumeeyo oo aduguna aad noqoto inuu waajibka ummadiisa uu qaaday inta waxaan marka kale ku xigsiinayaa saaxiibkay ama walaalkay Nuur Muhiddis aniga Nuur Muhiddis tolnimada iyo mujaahidnimada gasankoo wax badan baa ii dheer waxaan si gaaraan ugu soo wargaajoonay si gaaraan ugu soo wargoomay si gaaraan ugu soo wargoomaynay si gaaraan ugu wada dhiignay si gaaraan ugu wada dhiirranay waxyaabo badan oo taariikhdu sheegi doonto dadka intiisa badanaa anigo weyn baa naga dhexeeya
كبد ولا أنا قوم شرحة حبيبي يود ولا وحنا يلوه جيد يا إلى أي كوكب يا الله وتصل الله هذا واحد كلمة عن سينا يا قدوميها حسب قومية قبل كمرودي شيخ عبد الرحمن هرية أي كسور وين يا فلية فضل عبد الرحمن سورة مدرسة شو حق سكان ودهوين تبرع عينه صوبر نكتاي لبا مرشح أو مذكرة أو قيمة يق عيباله ومرشح نور مهندس يه إنجنير نور مهندس بان لبه إري أنا كورن دورا ولا المجاهدين تي أي صوبة كفاحة هل كان خنير صوبة كلين ay dalkan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ay hiilka iyo hooga u soo wada horeen ay nooga sheekeyeen anigu se waxa kamid ahay marka laga tago gudoomiye xisbi gobolka ahaan dhashii mujaahidiintu waxaan kamid ahay qolooyinka sida gaarka u soo dhaweynaya mujaahidka marka xagga mujaahidka laga eego annagu hadii aanu nahay qolooyinka mujaahidiintu ay dhaleen mar walba way nooga dhow yihiin dadka kale nimanka mujaahidiinta ee tan naga sii hadhay ee noo intii dhimatayna waynu ducaynaynaa ilaahay inuu jannada geeyo ka xisbi qulmiya ahaana sida gudoomiye ku xigeenkii xisbi qulmiya sheegay waanu gudoonay waanu aqbalnay maanta laga bilaabana nuur mihindis iyo injineer ruuxa weeye labada murashaxay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimada hargeysa ee gobolka maroodi jeexay xisbi qulmiye idinna mujaahidiinta wada iyo bahweynta qureeqaba waxa marti looga yahay maalinta codka inay sidaa imaantaba u wadaan ay uga socdaan oo hareere taagan yihiin inay sanduuqa iyo codka imaantaasi soo garab taagaan oo ay u soo xamiraan mujaahidiintu waa ku dhaliin haddii mujaahidi soo sharaxay maanta codka waayo gobolka maroodi jeex waa ku dhaliin bay noqonaysaa idinka iyo inta dasheyba waxaad waxa isku celgelinaysaa in mujaahidiinta ay ugu soo saartaan injineerka isna caasimada hargeysa way noogu baahan tahay waa injineer dhisaynka soo bartay waa injineer ku soo shaqeeyey waa injineer sida laydiin sheegay dhisayn dejiyey hindisihii lix iyo sagaashankii sidii ay hargeysa u ekayd ee sii hindisay sida labada kun iyo labaatanka maanta taagantahay sidoo ekaan doonto isagana waxaynu ka rajaynaynaa insha allahu kariim inuu noo noqdo injineerkii wadooyinka inoo hagaajiyaa injineerkii sistamka dowladnimo inoo saxaa injineerkii dhisaynka magaalada hargeysa la tartansiiya caasimadaha geeska africa isla kulmiyaan ku socdo aan u yeedho gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye sahra saleebaan cawaad si ay xaqi kabadeed uga tiraahdo sahra ay soo dhaweyno waxaan salaamayaa bahweynta bureeqa madaxda xisbiga xildhibaanada salaadiinta cuqaasha dhalinyarada qof walba teetanka uu ku fadhiyo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib labada musharax historigoodii waa laga sheekeeyey midna waa mujaahid waddanka u soo halgamay midna waa aqoonyahan aqoontuna waxbay hagtaa waatayna hag doontay insha allah bismillaahi kariin haddii aanu nahay haweenka xisbiga kulmiye maanta xildhibaanada fadhiya iyo kuwa soo socdaba waxa soo saara haweenka iyo dhalinyarada waxaan xasuusinayaa bahweynta reer bureeqa inaynu qaadano kaadhadhka waxaynu ugu hiilin doonaa labada musharax codka maantana halkani waa xaflad laakiin ciyaar waa gelin dambe aynu kaadhadhka qaadanno aynu u hiilinno aynu iska dhab taagno laakiin ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay waad muujiseen oo waad muuqateen insha allah bismillaahi kariim inta kalena waxaynu gaari doonaa guusha hadda waxaan soo dhaweynayaa musharax injineer maxamuud cabdi cilmi oo ka mid a labada musharax ee maanta halkan aan u taagan nahay si uu bar injineerku nagu soo bandhigo waxaan mahadgaara waxaan u celinayaa waan siinayaa anigoo weliba ku hadlaya afka mujaahidkana waxaan mahadgaara u celinayaa xisbiga xaakimka kulmiye iyo madaxweyneheena jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi oo nagu soo dhaweeyay xisbiga kulmiye aad baad u mahadsantihiin mahadgaar aan idiin ahayna aad sidaad noo soo dhaweyseen anigu maxamuud ahaan sida horeba loo sheegay waxaan u taaganahay oo u sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda hargeysa gobolka maroodi jeex
waayo waxa Hargeysa anu waxaan ku garaadaysto oo garanaya Hargeysa oo nadiif ah oo wax weeyaan hawo fiican leh oo dhul miiraan leh oo qurux badan nasiib darro cadaw ay naga burburiyeen magaalada qurux badanayd hase yeeshee dib u dhiskeediba waxoogaa aad moodaa inuu waxoogaa hawl inaga gaadhay wax badan ma la soo qabtay rag badan baa soo dadaalay inba meel soo gaadhsiiyee weli maynaan gaadhin magaaladeenna halkay ahayd maynaan gaadhin waxaanu jecel lahay oo ina doonaynaa haddii ay magaaladeenna Hargeysa noqotay caasimadii Soomaaliland oo Soomaaliya oo dhan isugu timid inay noqoto magaalo la tartanta ama ka qurux badan caasimada jaarka iyo kuwa adduunka oo kaleba waxay noo ballana oo ballan qaadaya hadduu ilaahay igu guuleeyo inaynu magaalada Hargeysa u haydano oo aynu ka dhigno caasimad qurux badan oo magaalooyinka jaarkeeda tartanta in badan baan anigoo qurbaha ku maqan ambalan jooga aan ka dhiibtay ama naqshad ahaato ama balan jara ahaato sidii magaaladeena loo hagaajin lahaa waxay imika ila noqotay oo aan aad uga fekeray oon ku celceliyay nafsayda haddii aad in badan ka hadashay hase magaaladii weli halkii taagan tahay faraha inala galay noqotay farahan la gelaya magaaladeena Hargeysa wixii aan soo bartay iyo khibradayda ayaa idinku ballan qaadayaa inaan magaalada Hargeysa inoo hagaajiyo mid baan idinku codsanayaa idinku laakiin ree Hargeysa dhammaantiin mid baan idinku codsanayaa waxaan idinku codsanayaa war tiim aqoon leh oo wax garanaya oo magaalada inoo hagaajiya inoo soo xula bilaa calaykum tiim hagaagsan oo soo qusheen oo taariikhdooda iyo khibradooda iyo daacadnimadooda iyo waxgaradkooda magaalada ku hagaajiya inoo soo xula magaaladeena Hargeysa hadda u fiirsato bugcaddan ay ku taalo ilaahay dhigo bugcad aad qurux badan buuray seegay leedahay dooxiga bartanka haddii magaalada Hargeysa la dhiso si fiican loo hagaajiyo waxaan qabo magaalooyinka ugu qurux badan dunida ka mid noqon doonto hadalka badin maayo waa aad baa loo hadlay wax weynta aan ka mid ahay buraaqa rag iyo dumarba aad iyo aad baan idinku mahadinayaa inaad taageeri doontaan aniga mujaahidkaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin marti sharafta kale aan ka soo qayb gashay sidii Hargeysa ayuu isagu galay xaggaas uma bartay cilmiga civil engineering labadooduba aqoon kororsi waxaan ugu tagnay dalka Maraykanka labadooduba xaggaasaanu ku nooleen soddonkiisa loo dambeeyey waa nin aad u aqoon badan jaamacadaha isagu California uga galay anuna Ohio ka galay aad baan isugu yiman jirnay xilligaa waxay waa nin aad u aqoon hadlo ah oo architect-ka architect wuu ka sarreeyaa civil engineering ninka architect-ka waa ninka design-ka leh wax walba balaangareeya waxaan u baahanay waa city planning magaalada Hargeysa ninkii keeni lahaa inoo habeyn lahaa waa ninkaa weeyaan insha allahu tacaala haddaynu nahay bahweynta reer doona waynaanu la garab istaagnaa hiidiyo hooba labada xilliba oo inaanu kala harin waxaan intaa ku darayaa xagga halganka markay noqoto dee nuur mudis waa ragga iyagoo dhalinyaraha maxay u soo halgamay waddanka maxamuudna halganka kamuu maqnayn anugu waxaan ahaan jiray guddoomiyihii SNM ee Maraykan iyo Canada ayaan ahaa xilliga halganka lagu jiray maxamuuduu noo yiman jiray mudahra walba isagoo jooga California ama Atlanta jooga in badan Atlanta ku noolaa ayuu noo yiman jiray oo ay gabadhi soo kaxaysan jireen oo ay lacag iyo wax walba keeni jireen markaa halgankiina waa nin aad ugu soo qayb galay hadday mudahra noqoto iyo hadday noqoto contribution-ka marka xilli hubo aynu la garab istaagno dhammaantii baa dhammaantiin aad iyo aad ayuu mahadsan yahay hadda aynu soo dhaweyno dashan iyo goobtan aynu ugu sugannahay Nuur Muhiddis Guud Cadeen ayaa aynu soo dhaweynaynaa si uu madasha kelmadiisa uga yidhaahdo balya dhafadal mashkuura ugu horrey mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga xisbi xaakim galbeedyee ka socda ay nagala soo qayb galay xafladan maanta ee uu guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdi Dheere halkan ka caddeeyey
labada musharax ee ugu horeeya ee ay aqbaleen inaanu nahay xisbi xaakimka kulmiye aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin waana ugu mahadnaqaynaa waxaa kaloo halkan iyagana mahadnaq aan uga jeedinayaa salaadiinta cuqaasha odayaasha waxgaradka garabka ugu muhiimsan ee dumarka bahweynta bureeqa iyo mujaahidiinta asxaabta tabuud iyo tagaar ee maanta halkan ka soo qayb gashay xafladan oo aad u fara badan oo anigu aan kuba qiimeeyey inay asxaabta halkan maanta ka soo qayb gashay xafladaydan aniga iyo maxaan ku dhahaa injineer geeni inay ka badan tahay bahweynta bureeqa marka halkan qoladii ugu horreysay bahweynta bureeqa may carabka ku badiyeen anu waxaan leeyahay taageerayaashayada halkan ka soo qayb galay ee asxaabteeda ahaa reer geyse ahaa reer goojana ahaa ee maxaan ku dhahaa gobolka baroodjeex ahaa rag iyo dumar bay aad baan u salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu talabaad waxaan halkan maanta ku noqon maayo taariikh halgabeedkii oo raggan maxaan ku dhahdeen mujaahidiinta ama mas-uuliyiintii halkan kaba noo ahaa ee iga horreeyey ayaa dee dhameeyey taariikh halgabeedka raggaasaa dhameeyey markaa maanta dee samaani maayo anugu taa ku noqon maayo taariikh halgabeedkaa ku noqon maayo mujaahidiintii iiga horreysa baa dhambaysay oo maxaan ku dhahdaayay waxba kamay tegin laakiin waxaan halkan carabka ku dhufanayaa xilka maanta aan isku soo taagay inaan u tartamo ee xubinnimada golaha wakiilka golayaasha wakiilka golaha wakiilka wakiilada maxaan ku dhahdaayay gobolka maroodi jeex inuu ujeeddada damacaygaasi uu yahay qabyo fara badan oo maanta dastuurkii qaranka lagu hagayay oo muddo dhowr iyo labaatan sannadooda aynu magaranaysaa ku dhaqmaynay oo wada qabyaa oo qodob walba uu ku soo gabagaboobayo xeer baa qaxi doonaa waana muddo dheer oo dhowr iyo labaatan sannadooda inaan u tafaxayto inaan dastuurka qaranka oo lafdhabarkii dalka ah inaan sidii aan u dhammaystiri lahayn ee dastuur waddan lagu hago oo dhinacyo badana oo maxaan ku dhahdaaye aan qabyo ahayn inaanu ka dhigno waxaan ballan qaadayaa xilka haddaan ku guulaysto oo ilaahay igu garab galo inaan si daacadnimoa oo xilkasnimoa oo odaytinimoa inaan u gudan doono waajibaadkaa u leeyahay maxaan ku dhahdaa golaha wakiilku ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo aniga iyo injineerkaba xilka iyo tartanka aan uu gelayno golayaasha bahweynta bureeqa iyo asxaabtayda kale iyo reer goljannaba waxaan ku dhiirigelinayaa inay maalinta codbixinta sidaa maanta ay u soo buuxdhaafiyeen xafladda ay wakhtigoodii qaaliga ah u soo lumiyeen inay ku samraan safafka maalinta codbixinta oo ay codka noogu hiiliyaan waxaan dee ka mid ahaa sidaa mujaahidiintii ugu horreysa ay sheegeen raggii maanta naftooda u soo horay madax bannaanida iyo qarannimada somalilan marka dee annagu naftaanu ku soo ridnay idinka laakiin waxaan idin leenahay foodka noogu rida soo sidaa ma aha waan idinka guddoonnay waan idinka guddoonnay hadalka waa ku sii dheeraan maayo qaayaha badan ee bahweynta bureeqa ay soo abaarushay isaaka maanta lagu shaacinayo labada xildhibaan mujaahidiin muhdis iyo ninkaa injineerka ah ee golaha deegaanka loo soo sharaxay salaadiinta culimaadudiinka siyaasiyiinta axsaabta qaranka golayaasha dhallinyarada haweenweynaha bahweynta bureeqa ama ay dhaahdo habaryarahay dhammaantii waxaan ugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan jeclaan lahay yar inaan is yar maqalo oo dadku yar in yar laysla yar maqlaa qurux badaan lahay waxa weeyaan halkan maanta taariikhdii mujaahidka iyo taariikhdii injineerka labadaba waa laga si fiican baa looga sheekeeyey
وحويان دلكي ما تقولوا بهاي هاي عدالة هي شرعية قبيضة أو لما يستروا وحي لقد ما نهرو لنا قاتيو بيش الصور شرح ذي حلمان ما نقدر تلقى ذا حلمان مو ابتيار شيو وحويان ابتيار شيء نتت كوي قتيم بدي هنوس لو صور شرح الحفلة ده على عدو قاعد ما يسوا سياسة عدو قاعد ما يسوا إن شاء الله الصومال لأن هؤلاء ربعوا طالعين لكم أبو كل شرعية تجتاه تجيسا وحويا لكم أبو شرعية تجيه هاي ده شرعه وحنا وكم بدلا وحنا وكتر لكن فريد ماها لكن وحنا وباهنا هاي إثار سامي الخدي بنا يبا شرعي شرعه كم يطالع نبي سرير وباهنا هاي إنجنير كانوا حلا يقولا ديجا كتجيسا يو قولا ديجا كشان يلا ما تبى تشوفه وين عارك لو حكم الكل وحيانا دوجنا والله إن شاء الله بسم الله الكريم نشوف أمير هؤلاء بدور الله ديجان كوي هذا حلك الله كواسط أقول ثام برتين ترك هاي ترك هاي إن شاء الله وقوع في عدوم تا عد كسوح في عدوم كسوح قيم كشنا وين مهتصت هاي أروك الصلاة دي رهان آدي آدمان بسول وين يا أمتيار كعم فرق قلب فرق لا فرق إذا كانوا حال الله يهدأ تي بهول تبرقة عطك عطك مالك عطك عطك تد كانوا وحيان كار قادر وحين تد كفرين أنا ما عندك كين وحيان كار قادر كار كقاتان وحي رب لنا مجاهد كي يجينيركا عطقو السيسان ولا ياشر كسو قيم قلان حتى وحنو ياريا سودان حسين سويسة قلو كلمتي سمدا شو غير أهدو لابدا قلو بارلمنكا قلو كترو بارلمنكا يكا قلو تيغانكا ابتيار ويجسو يوينينا وحن يجوسو يوينينا قلو فرق وحن يجوسو يوينينا مستح فرق وأن يقول لك أن يقول لك وهكشر حي الغوالي والحزبحات في فرمية وعلي صوب حياة لبالغوة أنيس بن ويريا سوء سبال كان كلمة وغيرها هذا كده هار دقيقان ونقصه بروكبهيو سيدان يقول شاكل مقعيك وحلينا أنيس عبد الله عيسى وحانا هاي أنه هدار ناي غير دوت أنه ولي كما وين أنه وحنا عيانا قلت الله ما أنت وحنا مالينا يا ولان كي نور ميديس إدري يا أدير كي مو يعني إدي كتكان هم تشرتو نور وانو صوب ذكرني عروني ما ملعمتي فيها الرائع شرني نور نور مركي وقري كقاتي أنا قلنا مريك هم بنت وقال إن كان قاتو وحنا هم مجاهدين تي مقال هذا واشنطن كذا قال قلي فقش قيامي هذا كل شيء قلي نور بان إيه اللي كشيء يا يوم جاهد ككلام الله سبحانه labada wax la yeeyay waxay dugu heelin kartaan maanta waxa weeyaan maalinta la gaaro foodka nur mehdis oo walaalkay shalay markuu qaatay qoriga waxba idinku weydiisan maantu abaal idinku la yeeyay abaalkii uu shalay idin galay inaydu maanta bixisan buu idinku la yeeyo khasab nur waa min kartine wax walba waanu soo wada galay riyaha markay noqoto waxa la oran jiray bariga hore ee meel ciyaalaydii laakiin ilbaxa bay ahay loo ingiriisku وأكون أنت فردها فوراً أيده كأيسته كنت أجمعها هنتم ويجست هن أنيق نور يا اللي مدي نور وان كرتيلة ومجاهدين صوت قال ماي وحن إذا لا يا إذا ما أنت غير هالجيس إني كروك على هرين not only girls alone هالجيس so then all of you guys نور يا مجاهد كلام إن لا سيو إن مالين تعزيم فوت كأبال بيد كله والسلام يا ريا سلطان صديق أيام يا ريا سو إسناد الكلمة كمان وقول هذا بيوين تبرقة يمر شفت خصوصا مشين في الشاعدة لبعض الحيوان يقولها تيجان كي يقولها بارلمانك فرنتي مشاهد نور مهندس وهو عليك يقولها مقعد عيسى يقول هذا كيسوبا هيدنا
ورحنا نصيب عليهم شباب هنا المشاهد كلنا تاريخ دي سنين بدل كل سلطان بهاي اليوم عن ملك هذا كم أغلي مركز إن شاء الله وحنا لا يمر الشيء يعني من غض الله إن أنتي سكسر بها إن شاء الله إذا كبر لها مريقنا أذكر قريب قيل دوتان وأذكر سيد دوتان إلا أن تكون قاعدة يكسك شعيدة إن شاء الله حلبانك كذلك كلها هديقانك سبنا كل تاريخ دي سيئوا يا رجلين زي بذبا قبل المباشر غي وأني وحفظا كم فهم يا قابك عاصم وضع يلي دام كواف إن شاء الله أدنوحن كاقر الشيء يعني لهي وليه وعلى مغطن مرام يورق وحكتك إن شاء الله تاريخ مرق المستوى يا إلهي ذي كبري عند مغطان سيقول لنا إلى هيدا كوكارسيو حتى أنا كلمة سيئو سلطان سلمان أي حتى كلمة سينيا سلطان خاص أي حتى سندلات يقدم بيئيا سلطان سلمان يزوك دوينو سلطان سودو قيمة حبضان إلا بدا مجاهد صوح وغي إي نو صوح بات ديگيبان إيه كان آدي آدوكو مهدنا قيا إن مامتا ومالي وين واحد صوح بات ديگتين لبا مجاهد مجاهد aad looga sheekeyay oo mujaahidiintii halka ka hadashay ay ka sheekeyeen iyo mujaahid maxamuud oo leeyno sheegay isneyn mujaahid yahay oo ha dadkii een magaceen iyo muuqeen nabaadiyada gaarsiinayay hanti iyo xoogbana ku caawinayay aad iyo aad bisna u mahadsan yahay labadaba waa laba mujaahid meeshan beelweynta qiimaha leh ee maanta halkan isugu keen keentay dadaal badan bay sameeyeen Somaliland oo dhan baad qiimo u yeesheen laba qof oo muunada oo in la soo dhaweeyo iyo in cod la siiyo muunada baad keenteen waxaan u maleynayaa hadal dabadii baa la siiyo waqtiga kooban anigu waxaan ku soo ducaynayaa Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda baan faca Allah ka dhigo afayeenka guud ee Xisbul Haakim ka kulmiye Abdul Nasir Buuni ayaanu yeerayaa anigu soo dhaweynaa Abdul Nasir Buuni inta hadaan kaga imaado kelmadeeda hadaa tiin bulwasho bulshooyinka bureeqo doorashadii 2015tii golaha maanta loo fadhiyay wuxuu ku soo baxay ma jirin in la isdiwaan geliyo oo qofku kaan aqoonsi oo wax weey cod bixiye may jirin maanta se doorashadii 2017kii iyo doorashooyinka noo soo socdaba waxa qaranka Soomaaliland ka hirgalay oo xukuumadihii labada jeer ka dhashay xisbiga kulmi ay hirgaliyeen ee Soomaaliland qofka muwaadinkii cidda uu doonayo saddexda xisbi qaran ugu codeeyo cod isaga oo diiwaan gashan oo gudiga doorashaduna ay hawshaasi hoggaaminayso shalayna ay noo soo xidhantay gobolladii galbeedka haddaba maxay idinka la iniga baahay bulshada halkan fadhida diiwaan gelinta ay noo bilaabmaysa 13ka December waa fartiinay ku soo baxaya laakiin haddii aan qaadanin kaarka cod bixinta oo dadkiina aydan diiwaan gelinin labadaasi mudane soo bixi maayaan marka soo diyaar ma ahayna diiwaan gelinta inaad ka shaqaysiin soo ma ahayna si habsami uga shaqaysiin mar waa qarannimo oo kaarkaagi xaq aad u lahayd ayaa qaadanaysa qarannimadii iyo waxaad qaadatay muwaadinimadii Soomaaliland ee rasmiga ahayd ee dastuurku bisiiyay marna waxaad qaadanaysa oo u hiilinaysa labadaasi mudane ee hareerahayga taagan xisbiga kulmiye sharaf weyn bay u tahay in maanta munaasabadii ugu horeysay uu ku qabtay caasimadda Hargeysa inay nasiib u yeesheen Mujaahid Nuur iyo Maxamuud Cabdi Cilmi waxayna idinkaynii tahay in xisbiga kulmiye idin hiiliyay in munaasabadii u horeysay labadaasi mudane xisbiga iyo idinkuba aad u qabataan munaasabad wada jira waana sharaf weyn iyagana nasiib wanaagsan bay u tahay oo maanta ay ku kaftami karaan Britoole markay soo baxaan inay yiraahdaan waxaanahay labadii mudane ee xisbiga kulmiya u qabtay munaasabadii ugu horeysay taasina waxay ku timiday gudoonkiina wanaagsan iyo shakhsiyadooda wanaagsan iyo xisbiga kulmiya oo u saaxiiba guul xisbiga kulmiya ma urursada dadka guuldaraysanaya dhacaya laakiin dadka soo baxay uu urursadaa ee dadkooguna ay garab taagan yihiin marka guul weyn ayaa xisbiga kulmiya u tahay in maanta guulaystayaal halkan aad keentaan أحمد عبد الدارة فلي الله بدل مشكورة بلوين تبرقى هلكم فرداء حسب كل مية هدان النهاي وحان هذا الكي سلطان وهلك كشيدي أو يري حسب هان نجا قدومه
لابد مشرح هالك تاجن هران لو قدوم مالك يا قاميسه يا اسكور عدل يا ادران لابد اني بنصوصه مالك داسان قاميني ومشرح كليا وجوه الرئي مشرحين تحسب كل مية وشرحان يا نو قلاني إنه على مدى علنك يو أن حفلة دي سنة كسو قيم قالوا والله بدي مشرحة وقوه الرئي ويا سلطان سلاسان يدين كم قدوني وحن شعلان لها بالوين تبريقا ما أنت الله بدي مشرحة هل كنت هاقن إنه أنا نقول ما حد نقلبه يا حيادان نحسب لكل بيان نحي والله بدي نيني أن نكسو صاري لهاي رقا قاركو نور مركان سوقاته مشرحة وشرحان قولها بارلمانكا هرقي سودم أبال وقلية سومالي لان أردن أيو أبال وقلية إن عطل السنة ما أفضل وين تاقوين هذه سومالي لان لقم عطل كما وضا قادنية قبل كم روضة جاه موقع قادنية غير مروضة جاه أبال قوين قدان وحن فيليا وأن آمن سنة هاي لبدا مشرحين يصوب في الدولان بالويت أنا وحن كعود سنة يا أنا آذي كعود سنة نادان حسب الكمية نهاي يرد ما شعب غير الجيس بع ما شعب غير الجيس إن يوعد يا هو نقضه مشرح قلها تيجان كا وعود كفضل له قبل كم رود جه آذي يا أبان تقول ما هذا قيا إن لبدا أني صو صارتين إذا كان بعضنا قيد السيننا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. danka soo saarista iyo isku dubaridku barnaamijku waa Awil Cabdi Kaahin aniga Cabdi Qadir Cabdullaah Nuura ayaa idin la socodsinay intaynu barnaamijkan nabada ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh